هذا أي سيدة دي رنانتا أو يرادين إلهي تبارك وتعالى عركة كسبدين وحاكم بها وقولهم هذا اليهود كفانتا يويتري إنا أنقو قتلنا وحان الدلني المسيح عيسى بن مريم كي سعود كبدنا عيسى إنا مريم اللو أورنجر إلهي سعود كأسهلي عيسى إنا مريم أها أيان الدلني رسول الله بان الدلني marka rasuulallaahi danay leeyihiin laba macnaba way noqon kartaa bay culimadu yiraahdeeno inay ku faanayaan iyagu nabi ciise nabinimo umay rumaysnay yahuudu nabi ciise inuu nabi yahay umar rumaysna daraf kale ka joogan oo waxay leeyihiin ibnu zinu aha laakiin goortatan way ku faanayaan ahad nabi ahaaban dilleebay ku faanaan iyagu nabinimo u ictiraafsanaan jirin إلهي مركا وحو يري هذا أي كشيغي النبي عيسى أي راهدين النبي عيسى أنك أدل لي كاسن الدنب إلهي أوقب صدي وي إيضي صداته وما قتلوه ما إيسا دلن با إلهي يري هو عيسى عيسى بدلن من أي قبنن وما صلبوه من أي مسمارين ومصابرين تيققين لما يدعين ولكن شبه لهم هيا شيء سورة دي النبي عيسى أي عد كلا لوجو إكسي تشبيه باللو سمي ما حيت هاي مسألة مرك نمان كان يهود الله يراهضو دين تي النبي موسى بهيستين مرك ومدد الدراتي وقت دارك سوور يجي دين تي النبي موسى وي أوزين عقيدة دي التوحيد كي وي كجد بين waxaan markaa u talinayay niman gaal ah oo biladiin ah deenna ilaahay nabi ciisu soo diray alayhi salaatu wasalaam si uu tawxiidkii iyo ilaahay kelinimadiisa ugu cusboonaysiiyo ugu sheego nimankii yahuuda ahaa geesay yeesheen markii nabi ciisa arkeeno way culaadiyeen waxaa la yiraahdaa 12 wiil kaliya ba rumeyay nabi ciisa alayhi salaatu wasalaam وأنا بيت المقدس يا أجارك يسون النبي عيسى كصوبحي عليه الصلاة والسلام ضبطنا نكي بقر كهيا وقت جاه يستي أو بلا دين أه أو مرتد أه أيال لجود رأي النبي عيسى لينن دتك آفين يو دين عصب الله صعد بصوبحي ضبطنا إسكوير بالله قبطي يسقى إيه حرتي سيبه حرتنا وحا كتيرة mid munaafiq ah oo 12ka kamid ah oo uga isooga dab qaada xirta iyo gaalada oo gaalada u wargeeya gaaladu markaa ninkan wuxoogaa bay siiyeen waxay yiraahdeen noo soo basaas bal inuu joogiyo in kale dabadeedna ninkii basaaska ahaa oo haddana xirta sheeganaya nabi ilaahay ciise markuu u yimi nabi ciise inuu fadhiyo uu arkay waxay ku yiri markaa waan gelayaa nabi ciisana markaa suuradiisa dhab uma hayaan daaqad baanu kaa soo eegaynaaye xerta meesha fadhida kuu ka yahay calaamad noo samee markaa wuxuu yidhi daaqad iga soo eega oo ka aan ku dul maxaan ku dhaadhege een dhundhunkado kaa calaamadsada kaasaa ciise ah munaafiqi wuu soo horgalay gaaladii wuxuu soo galay meeshii nabi ilaahay ciise uu xerta ugu dhigayay qur'aanka deenna ninkii nabi ilaahay ciise ku dul dhagay sidii wax jecel oo kale uu dhundhunkaday daaqadna way ka eegayaan marka suuraddii nabi ciise way gartay mar alaali markuu kor uga toosay qoladiina daaqadii ka dhaqaaqday ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala nabi ciise wuu rafciyay wuu qaaday ila samaa buu u qaaday hada almunaafiq oo laba wajiilaynayay baa suuraddii nabi ciise ilaahay u yeelay isagu laakiin hebelkiisii caadigaabuu isu haystaa sawirkana waxaa laga dhigay sawirkii nabi ciise ayuu wejigiisii yeeshay biqudrati aljabbaar tabaaraka wa tacaala ninkii munaafiqa ahaa wuu soo baxay gaaladiina bannaankay ku sugayaan waaba ciisa soo baxay ila suwarka arkeen iyo ninkan suuradda uu xidhan yahay waaba ciisihii way qabteen marka أنت عيسى بين الله عيسى
markaasi waraan u ciisamayay ka dirateen baa warkaan diranimadii ciisa taay isagoo sidii u qaylinaya baa la qaaday markaasa gidaarkii lagu tiirshay isagoo sidii u cabaadaya sidii bay u musmaareen oo ay afarta baabuco masaamir kaga taageen iyo madaxa sidii buu ninkii ku dhintay dabadeedna nimankan gaaladii iyagu waxay aamineen axadkan ay dileen uu yahay ciise ninkiina wuxuu leeyahay war ciise ma ahidaas u haya hadhow taa su'aal la isweydiiyey uu yidhi hadduu ninkani ciise yahay aynu dilay aaway wiilkeennii basaaska inoo ahaa wiilkii basaaska inoo ahaa mee wiilkii waa la waayey ciisena ilaah baa kor qaaday tabaaraka watacaala sidii baanu ku badbaaday nebiyullaahi ciisa hadda samada ayuu ku nool yahay halkaasuu ilaahay ku caabudaa axaadiis badan oo saxiixina waxay ka warantay nebiyullaahi ciisa calayhi salaatu wasalaam calaamaadka aakhir zamanka lagu garan karo in xisaabtii qiyaamo soo dhowdahay buu ka mid yahay nebiyullaahi ciisa waa axadka dili doona dajaalka fitnada badan ee ilaahnimada sheegan doona khalqiga aafayn doona waa axadka dili doona nebiyullaahi ciisa taariikh bay marka axaadiis badan baa ka warramaysa waxaanu soo degi doonaa wuxuu ka soo degi doonaa dimashq suuriya caasimadeeda ayuu ku soo degi doonaa waqti salaad subaxa nebiyullaahi ciisa calayhi salaatu wasalaam iyada oo mahdiga iyo asxaabtiisu ay salaad subax u safteen ayaa isagoo laba malag ay garbaha hayaan yuu soo degi doonaa isagaana jamaacada salaada subax ka saari doona waa sheeko dheer iyo qiso dheer oo u baahan cashar dheer in laga qaato marka ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka watacaala isagaa siduu doonaba yeelo ahe markii ciise loo tashaday ee gaaladu ay damacday inay dilaan ilaahay wuu rafciyey manay dilin baa ilaahay leeyahay ciise qoomka gaaladiihi maa qataluuhu may dilin wamaa salabuuhu manay masmaarinoo may gegin oo sida haragga loo gego nebiyullaahi ciise umay gegin intay gidaar ku musbaareen waa maya walaakin hase yeeshee shubbiha lahum waa loo suurad ekaysiiyey ciise cidaan ahayn baa suuraddii ciise aan u sameeyey baa ilaahay yidhi tabaaraka watacaala innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun ilaahay waxba kuma aha walaakin hase yeeshee shubbiha lahum waa loo shabahay oo axadaan ciise ahaynba shabahaadii ciise la saaray waana munaafiqii laba wajiila ahaa waina aladiina ikhtalafuu fiihi waina aladiina duulka ikhtalafuu isku khilaafay fiihi ay fii shani ciisa arrinka ciise kuwa la isku khilaafsani la fii shakin minhu arrinkaa go'aan dhaba kama dhiibi karaan iyagaaba tuhun ku jiraa baa ilaahay maxaa looga jeedaa nimankii gaalada ahaayee dilay markii ay soo baxday min wiilkoodii munaafiq ahaa inay waayaan tuhun baa galay war hadduu kanu ciise yahay aawe inankeennii deedna markaa arrinkii waxay yidhaahdeen war meesha wax kalaa ka shaqaynaya oo arrinku sidaynu wada moodayna ma aha oo arrinkii bal bay geliyeen baa ilaahay yidhi oo xaqiiqa inay nebi ciise u dileen waabay ka shakiyeen markay wiilkoodiina waayeen waina aladiina kuwa ikhtalafuu fiihi nebi ciise arrinkiisa kuwa isku khilaafsan ee qola ay leedahay kanaan dilleen waa ciise qolaan ay leedahay ma ahan la fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhu xaggiisa maa lahum bihi umana hayaan min cilmin wax daliiluha ay ku caddaynayaan xaqiiqadana ma hayaan ilaa aan ka ahayn itibaaca dhanni mala awaal bay dhoobdhoobayaan oy ka dhigayaan taariikh laakiin nebi ciise inay xaqiiqo u dileen shaki baa iyaga kaga sugan iskaba dhaaf dadka kale eh kuwii ficilada geystay ee falka galay ayaan xaqiiqo dhab ah u haynin faalkay geeyeen inuu ciise ay kay dileen yahay ha yeeshee waxay itibaaca dhanni waxay raacayaanu mala awaal wamaa qataluuhu yaqiinan dhabna haddaan idinka warramo baa ilaahay leeyahay anaa khaaliqul kawn ahaa duur rabbi ahay wamaa qataluuhu may dilin ciise yaqiinan hubaal ciise may dilin bal iska daaye rafacahu allaahu ilayhi ilaahay baa xaggiisa u rafciyey oo samaawaadka loo qaaday nebi ciise sida nebi maxamedba habeenkii laylatulqadriga samada loogu qaaday oo kale ayaa nebi ciisena samaawaadka loo qaaday ilaa haddana wuu nool yahay
وكان الله عزيزا حكيما الى هي اود بدن ان لغا ليبيسن ويان حكيما او فرسما وعن ويا ربي. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. آيات القرآن كان عرب كساري وحا إلهي كغورميا يهود وحبا كرمي سنتها عيسى ووحا إلى هذان ابن زينوها لعنة الله عليهم نمان كان نصارى الله إلهي كو أبتر سدى النبي الله عيسى الدين تسيبان هاي سنة لهنا أيقو في خلاف بيك غسوغيه عقيدة النبي عيسى ومركي النبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام إلهي وكري علي أي ورفعيي نمان كي لأورنك ري حواريين تصدح فرقه أي أكل بحين قال وحي راهدين وروي نقل دانين أحد كإن لجوغي بي إلهي بو أهايو بن آدم إسكا صور دقائي وكا إنا قتقي قالنا وحي راهدين وارمايا أنا أحد كي إن لجوغي إن إلهي بابو أها إلهي بار دالي وهذا حوارين تلفتو دي قايب كلو صدحات با وحينا وركاد داية وارمو أهين أدون إلهي إي الرسول إلهي صوت دري أو إلهي أمدنو صوت دري بو أهيك الداية صدح ذا فرقو أي إيجي أكلب بحين لبضي فرقي قالوا بي إي قولنا إلهي عيسى وابي إلهي قولنا إلهي دواء إن إلهي با إسكاشري قول ذي كله أي مدح لغا قراعي إسلام كأيد التوعيد كقادة تتري وركد داي أي مدح لغا قراعي مركا إلهي تبارك وتعالى وحوك والرمية قول ذا يهود أهو نبي عيسى كقف إيسى حدود يعني شرفت إيسى إي قول ذا كله إيه نبي عيسى مرتبة آنو تشوغين قارسين إيسى لبادو با وقت با إيمان دونا أي حقيقة تابان دونا او عيسى انو ادون الهي يهي او الهي صودري او ان ادون نمك وينين مر اي رومين دونان با ايمان دون تبا الهي حدبا مركا اي رومين ايان واغور مبا علمدو تفسير كو اي لبا مسلو كشيغان اولا وحي ليدهي وا لبدا قول عيسى لازم يهودي اي نصارى قف كستو يهودي قف كستو نصراني آهي حقيقة النبي عيسى إنو أدون إلهي أو مرسل وياي ويتابن دونان وانا رومين دونان قور قور أن عقيدو وحبا وأنفعي وقور ما قول وحي لي علماء تفسيركو مركز سكرات الموت كو قبط الروح يهودي جاء أما الروح النصراني جاء مركز سكرات الموت كو كسو أرورو أي ملك الموت كو كي ما دو حقيقة داها اللو قرغو مركاسا اللوي دين دون حقيقة النبي عيسى مركاسا ايكا قرابي دونان انو ادون الهي اها انتا كهر ريس اوردن مرو ماين ايان لكن قرآن ايمان وحبا اترين او هل كان نفتو كسو اررتو او اي اركين منصبك اي مكان كا اي كل ييهين نارتا وقت قاسا حقيقة لطو سياتاسان ايكا قرابي دونان oo nin kasto yahuudi oo sakaraatul maut qabsado wuxuu ogaan doonaa nabi ciise inuu ahaa adoon ilaahay nin kasto nasraani ah oo malaa'ikul maut ku yimaadana marka uu xaqiiqada indhaha ka qaado markaas uu rumayn doonaa nabi ciise wuxuu ahaa qolo waxay leeyihiin aayadana waxay ka warramaysa xaaladda mautka gaalada iyo inay nabi ciise goorta ka garaabi doonaan xaqiiqadiisa waa qowl قول لباد با وحو أرانا يا علماء تفسيرك مرك النبي الله عيسى ربي سود تيو اي الدنيا دان او يمادو اي او سنم كان بربوريا وحلالي وحي صليب اه او بربوريا خنازيرتنا او لايو دادك لباد داريق مد ام بورانا يا اما انا دقال كوكال عالف قادنو اي انا الدين اسلام كصوة دقشانو اه رميسان حقيقة الدينتا oo aniga xaqiiqadaydu ay ka mid tahay labada mid soo galabo oran doona nabi ciise adduunyadan wax gaal ah oo aan nabi ciise aan adoonimadiisa rumaysnayn maba ku noolaan doono oo nabi ciise uu gumaadaya marka laga reebo ya'juuj iyo ma'juuj marka laga reebo wixii gaala ahi dhamaan aakhir zamanka nabi ciise way rumayn doonaan isagoo diinta nabi maxamed dadka ku maamuli doona qolana waxay leedahay rumaynta ay gaalada yahuudi iyo nasaaradu nabi ciise rumayn doonaan waa aakhir zamanka barku soo dego waa labada qowl qaal allah tabaaraka wa taaala ilaahay wuxuu yidhi
ومن أهل الكتاب وإن من أهل الكتاب أي ما أنت وما أي ما من أهل الكتاب أحد أهل كتابه مجره وإن من أهل الكتاب أي ما من أهل الكتاب مجره أحد أهل كتابه إلا هدي أجرسه لو الله بان كدارت يبا إلهي يؤمنن به ورمين دونا ورمين دونا النبي عيسى قبل موته أنت آنو دمانين قالكو قال كستا أنت آنو دمانين أي نفتك بحين هرتيد إنو النبي عيسى رمين دونا بان كدارت ضميرك موته ذا نميلك لانو علينا يا إيك وإن من أهل الكتاب أي ما من أهل الكتاب أحد أهل كتابه الدنيا ما تشوغه إلا هدي وتشوغزه ليؤمنن ورمين دونا به أي بعيسى نبي عيسى ورمين دونا قبل موته أي قبل موت عيسى عيسى أنت عنود بمنن قال كيسى سوغارا ورمين دونا مركا قبل موته ضميرك هيداس أيان مرنا وعليه قال كا او ما جرو نين قالوه يهودي اما نصراني الا هدو جرسه ورومين دونا به عيسى قبل موته انتانو قال كدمنين مركه سكرات الموت كو هليلو قالك نبي عيسى حقيقتي سو اوغان دونا ونا رومين يا واحنا اوتريماي ايمانكاس ويوم القيامه مركه غادنا يكون عليهم شهيدا نبي عيسى وكمر خاطب فري دونا markii uu la noolaa wixii ay dadkani ku kici jireen marag iyo marqaati buu ku furi doonaa nabi ciise alayhi salaatu wasalaam inta markuu ilaahay xaqiiqada nabi ciise iyo inaannu maanta dhimanin uu nool yahay oo ilaahay samaawaadka ku casuumay oo ilaahay gaaladii u gudiday u shirqoosha ilaahay uu ka badbaadiyo aanay qabanin bal ninkii munaafiq ahaa ilaahay uu ciqaabay oo isagii la dilay markuu ilaahay ka waramayo wuxuu haddana ku soo celinayaa nimankii yahuudda la oran jiray dulmigii ay geysteen baa ilaahay ka waramaya fa bi dulmin min alladina haadu dulmi ka dhacay min alladina kuwii haadu yahuudiyoobay baanu xaramnaa uga xaaraam yeelay calayhim dushooda tayibaatin uxilat lahum waxyaalo wacnaa oo aan dhibaato bini aadmiga u geysanaynin ayaanu ka maanacnay baa ilaahay oo waxaa ka mid ahaa xaydha xoolaha iyo xoolaha wixii maxaan ku dhahay qoob leh iyo waxyaalahaas oo dhan waa laga xaaraameeyay yahuuddu inay cunto hilibka geelana horaba nabiyullaahi yacquub ayaa iska xaaraameeyay iyana markaa ilaahay uu ku raaco nadar buu ku galay markaa ilaahay wuxuu leeyahay markii ay dulmi faraha kala bixi waayeen ayaan arrimo aan dhibaato u lahayn noloshooda iyo caafimaadkooda oo manfaco iyo faa'iido u lahaa ayaan ka xaaraam yeelay baa ilaahay yidhi dulmigay sameeyeen darteed ayaa masaa'il xalaal aha laga maanacay yahuud fa bidulmin dulmi iyo xadgudub ay la yimaadeen darti oo min alladiina haaduu ka dhacay kuwii yahuudda noqday darteed baanu xaramnaa calayhim uga xaaraam yeelay korkooda tayibaatin arrimo wacnaayo uxilat lahum waqti hore xalaal u ahaa wabisaddihim can sabiilillaahi kahiiran sabab kaloo aanu uga xarimnane way jirtayo wabisaddihim inay awdeen can sabiilillaahi ilaahay dowgiisa kahiiran in badan inay jidkii ilaahay dadka ka maanaceenna waan u ciqaab mariyey baa ilaahay yidhi dulmigay la yimaadeen iyo xaqay dadka ka hor joogsadeen ay ka duudsiyeen darteed ayaa masalooyin badan ilaahay ka xaaraam yeelo xalaal ahaan jiray sababta ilaahay uu u cidhiidhiyey oo nolosha ugu cidhiidhiyey oo meesha nijaasi kaga dhacdo kaadii inay iska gooyaan ama marada nijaasi ka gaadho inay gooyaan oo maro kaloo daahira ku karaan arrimo ad adag oo aad iyo aad u dhib badan baa la faray nimanka yahuudda la yidhaah sababtuna waxay ahayd dulmigii ay geysteen iyo xaqay awdeen waxaa kaloo ilaahay uu u qabsaday oo sababta loogu cidhiidhiyey noloshu ay u ahayd wa akhdihim riba waxay caadaysteen inay ribada qaataan ribaduna waa dagaal ilaahay lala gelayo oo loo caddaystay weeye zinada ilaahay xarbi kama cabirin
oo ruuxaha duusinaysto ilaahay baa la dagaalamayo dagaal buu beere loo bareeray fa'adanuu biharbin min allaahi ilaahay ma oran ruuxa hadii been uu sameeyo ama uu khiyaamo kala sameeyo waa aasim dembi buu galay laakiin dembi dagaal cadaysi oo safaaradaha la kala qaadanayo ma gaadhin weli raja jirta qofka hadduu zaani yahay weli raja u laaban qofka hadduu beenaale yahay weli raja u nool qofka hadduu khaa'in yahay oo maxaan ku idhaahdaa dadka yara dulmiyana weli raja u nool safaaraddii isagii ilaahay ma kala qaadanin laakiin ruuxu hadduu riba cuno riba hadduu cuno ogaadabaa ilaahay inuu wax safaarado inoo yaalla ma jiraan wax heshiisoo inaga dhexeeya ma jiraan ku talagal inuu ilaahay dagaal kugu qaadayo adigoo dagan lagu waayi maayo ilaahay mar walba dagnaan buu kugu helaya haddaad ilaahay iska celin kartaan ribada cuna haddaydnaan ilaahay iska celin karayna ribada iska daay dunuubta kale oo dhan weli safaaraddu way jirtaa laakiin haddaad ribada quudataan ogaada in dagaal ilaahay idinla geli doono kaana aydinaan waxba iska celin karaynin ribadu waa shay xaaraan ah waana dunuubta waaweyn oo waxaa nabigeenu yidhay ribada nooca ugu yar dembigiisu adigoo 70 jeer sinaystay hooyadaa ka sinaystay buu la dembi yahay waa ribada cunitaankeeda 70 jeer adoo hooyada ka sinaystay bay ribadu la qiimo tahay waxaana mar allaaliya marka ribada aad cunto albaabkii ijaabada ilaahay waa kaa xidhaya in ilaahay ducadaada aqbalaha sugin duca waxaa laga aqbalayaa inta afkaagaas uu ribo ka ilaashan yahay iyo xaaraan haddaad ribo quuto noqoto si silaca ilaahay kuu dilaya maalkaagana ilaahay wuu tamsinaya ilaahay maalka ribada wuu baabeeyaa yamxaqu llaahu riba wayurbi sadaqaat ilaahay maalka ribadu soo gasho wuu maxqiyaa si uu u baabi'iyaba ilaahay waa ka gubaa ruuxa marka ilaahay wuxuu leeyahay nimankan yahuuddii dagaal bay ilaahay u cilaansadeen safaaradihii baa la kala qaatay waxay u bareereen inay ilaahay la dagaal galaan inay ilaahay la dagaal galaan markay ribo bilaabeen maantana waa maqlaysan maalmahan oo dhan suuqa iyo haddaa eegtaan internet maxaan ku dhahaa TV-yada yaryarkii aad doorateen ee baarlamaanka fadhiyey waxay ku doodayaan in bunuugtii ribada maanta Soomaaliland laga furo intaasoo cudur oo ina aafeeyey baa shacbigan rafaadinaya oo qabyaalad baa inala hadhay oo qaad baa inala hadhay oo dan la'aan baa inala hadhay oo fadhi iyo maalaayacni baa inala hadhay intaasoo dhan dagaal ilaahay inaguma iclaaninin innaga oo sidaa halbowluhu inoo go'an yahay oo adduunyada aan ka garbaduubannahay markay inoo soo waaridaan bunuug ribo bixinaysa oo ilaahayna dagaal uu inoogu qaado maxaa u filaysaan ummad markii horeba dee naafo ahayd maxaa ka soo hadhaya waxba ka soo hadhi maayaan arriba waa dagaal ilaahay lala qaatay weey annagu ilaahay lama dagaalami karno ilaahay waxaan ka baryaynaa axadka noo horseeda ee noo soo jilaaba qiraantaa samada meeraysa aan inaguba soo wajahnayn ninka isagu dabinka u soo dhigta soo xidha in isaga iyo intii ehelkiisa ilaahay ku koobo allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaa'u minna ilaahay kuwaa ribada raadinaya ee ay ku filaan weyday xalaashi ee xaaraan u hanqaltaagaya ilaahow waxay kaga quustaan oo cibro weyna oo aad dadka maxaan ku idhaha kaga joojinaysa macaasida ilaahay uu naga tus nimanka ah ribadu waa xaaraam weeye waana macsiyo weyn weeye waana dagaal ilaahay uu inagu qaadayo ma qaadi karayno intii xalaash ahayd baa tiradaa ka badan ribaduna waa waxyaalaha reer bani israa'iil ilaahay dadka kaga yareeyey reer bani israa'iilkan iyo nimankan carabta ah waa isku reesaam aabbaa wada dhalay waa saamiyiin baa la ysku yidhaahdaa aabbay ka wada tafirmeen iyaga iska keen xiga marka abtirsiin iyo qabyaalad la eego iyagu waa isku reesaam maantana
عربتوا ملايين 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 نسمة يهودنا ويدك أركوا وأنت دم حانك ولا مركب قادك رو إلى أي ولي يهودنا ويسوي شيرين تريد وأنت تجنيد كالابر يهودي الدنيا ده ويتجنيدون هذا نوع ويدك أركيا الدنيا ده وحيرات كل هذا هاي أنصيل عيد رحمة هاي متشرو محاسبته تهاي وحي سببته تهاي الذنوب تها إلهي كورما يورما يكبر يرين وأي ربض كم تهاي وإلهي تبارك وتعالى وكذا أرصد مركا ربا ما قادك الرئ أرنكا إلهي بان كم جنجلينا نمن كان وحنا ور إلهي كعب صدو فرتي الناس هي عذاب أبدي يد قال يا هاي إذا ننجلي كرين الدين سوتشيد إلهي وحلا يا هاي ربنا إسرائيل وحل وحي أرصدين وأخذهم الربا ربا ذي أيقوتين أيقاتين وقد نهوا عنه لو ما يريسن النبي كستو يمادا وكنهين جري وقد نهوا لجنه عنه حقيس واكلهم اموال الناس بالباطل حيلدها باطل كي حولها ددك كعنانا والله اير وي ايرسدين ذنوبتا اي غلين وها كميدها واكلهم ان اي عنين اموال الناس ددك حولهود بالباطل طريقين حاران وحيلد حيلد اي ددك وح كغا عني جيرين ما كميدا وحا كميدا مثلا وحيالهن دي الله يسكو دردره الله يسكو قشو إيه قفكي بن آدمي شيء نظيف الله قرده مثلا صبق عادي هاي حولها هاي ابتي أي شجري با الله يسكو دره أما سليد با الله يسكو قصي مركز صبق عادي اللي قاقه يبين أولا ليه كيلو صبق هو حلال هو عين كان عانيه إيو حال الله يسكو دره بيو عدان كان الله وحيا بضنانتنا أنا وحيا ومال بناء أدميات حاران كعونا يسوي إلهينا كاقتك ما يو أذيك يو أبد كاقو مي وحالا إلى هذا عاقل هالكي لغو قالو بي عوكو هرو يعني عاقل هالكي لغو قالو بي عوكو هرو داي عرورتي كالليس أنك يعانا باسنما هداد عرورتا دا حاران قوديسو كرباش كوغو هرية إيجا كوغو نقونا إيجا عاقل والدين كوغو نقونا يوكو كرباش يمركاد حاران وصوشي اللابتو مركا إلهي وحولي يهود وحي كجا أبطي أو إلهي وكدو لي أكلهم أموال الناس بالباطل حيال ضيسيق مال كددك سي أي كعنان أي سمين شرين وأعتدنا وإذ قرانا إسان مثلا تاريخ أبو اللحاري يقولك برقيد دي بيع مشتري وكي شري شري وحا شري شري والله إلى هذا مركا ددك الرميق مساكين تيها أيد ميق كلاي ما دان سوى قودة نيك الدكان كهيستا marayro cadba halkan u suurano markaas wuxuu oranayaa bal subagaagu inuu nadiif yahay iyo kale baan tijaabinaya maradaas oo qallalan bu mahankuu yiraahdo dhax gelinaya kiish mahankuu yiraahdo joogi uu ku watay ama sibraarkii subaga mar qallalan intayn leeg bay soo noogaysa kiilo iyo subaga soo noogaysa dadna intu ka soo saaro ayuu weel yar halkan oo haysto bu ku miira markaas oo oranaya may subagaagu saafi ma iska qaado مسكين كلا أصبغ وتأذن إيمانا يا مركز وهذانا مرادي حلولين يا مركي لبا كيلو سدح كيلو سوق هذا أيوة هذانا هل كم كشوا بنا يا سدا سدت كحكة عوني شرين حرام تنو عازا ما أنت نت تاريخ الدب والحرام يدين كاركي وجباهير أحدكم النوالا مركي حرام تقوتين به إلى هنا يدو أن دوفان كود عن أم بلاء كود عن بارو كي إلى هي بركة كقاضي وابلغ يا عبا مركا ماشي حارانتا لوغو عونو بركة إلهي كسيبية تبارك وتعالى